kulankan waxay ka soo qayb galeen wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya danjire James Swan xubna ka socday deeqbixiyasha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa diirada lagu saaray arrimaha doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya gaar ahaan dardargelinta doorashada iyo dhamaystirkeeda si loo gaaro guulaha kama dambaysta ee ujeedka geedi socodka doorashada guud ee Soomaaliya. Kulankan sidoo kale waxaa goobjoog ahaa gudiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya kuwaas oo soo bandhigay dadaaladooda ku aadan hawlaha hirgelinta doorashada iyo guulaha la xaqiijiyay ee ku aadan in gudiga doorashada ee kuraasta banaadiriga ah iyo kan dowlad goboleedka Jubaland ay bilaabeen hawlaha dardargelinta doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Waxaa ay gudiyadu beesha caalamka la wadaageen sida ay kaga go'an tahay dhamaystirka doorashada xildhibaanada baarlamaanka 17aad ee dalka gaar ahaan golaha shacabka si loogu gudbo doorashada. Madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ayaa soo afjaraysa gidi socodka waqtiga badan qaatay ee doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilada ka kala socday deeqbixiyasha caalamka, wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay iyo gudiga doorashooyinka Soomaaliya ugu dambeyntii waxay si wada jira ay hoga tusaaleeyeen hannaanka doorashada, tabashooyinkii soo baxay ee ku aadan qaabka doorashadu ay ku socotay ee ka yimid dhinaca siyaasiyiinta, iyo hannaanka ay tahay in looga wada qayb qaato doorashooyinka, waxaana dhinacyadu ay hoosta ka wada xariiqeen ahmiyadda gaarka ee in ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho ku dhisan hannaan, hufnaan iyo cadaalad leh, laguna wada kalsoonaan karo islamarkaana haysan karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo tan beesha caalamka ee taageeraysa geeddi-socodka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana dhammaan dhinacyadu ay sheegeen in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii doorashada Soomaaliya ay u noqon lahayd mid guuleysata oo dalka ka saarta marxaladda kala guurka ee waqtiga dheer qaadatay. Kulankan ayaana ku soo aaday waqti dhowaan ay si isku mida ugu dhawaaqeen dowlad goboleedka Jubaland gudigiisa doorashada iyo gudiga maamulka doorashada kuraasta banaadiriga ee taalla magaalada Muqdisho inay si rasmi ah u bilaabayaan hawlaha doorashada taasoo u baahan in la dhiirigeliyo sidii ay kaga dhabayn lahaayeen dhammaan dhinacyada ku hawlan hawsha doorashada. Xulina Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.